waa qaar ka mid a dhallinyarada caasimadda. Waxay halkan u joogaan dhiirigelinta saaxiibadood oo shaqo fiican soo qabtay. Bilaal Bulshaawi iyo saaxiibadiis caanka ka ah baraha bulshada waxaa u soo gabagaboobay barnaamij toddobaadyo socday oo lagu caawinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Gado, si gaara degmada Doolow iyo deegaanada hoos yimaada. In shaqo wanaagsan oo magaca dhallinyarada kor u qaadaysa ay soo qabteen waxaa muujiyey sida loogu soo dhoweeyey madashan iyo madalo kale oo weli laga sugayo. Waxaan ku soo guulaysanay ilaa dad gaaraya 1000 qoys inaan gaarsiino raashin iyo baco iyo biyaba, in ka badan 50 booyadood oo biyo ayaan bixinay. Alxamdulillah, calaa kulli xaal, taasna annagu jeebkeena ma aheyn, dadka Soomaaliyeed ee annaga nagu xiran ayaa garab nagu siiyeen. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa garbeeyga dhallinyarada taagan oo garab lixaad leh ka qaatay barnaamijkan inta uu socday. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada magaaladii aan joognay ee Doolow, sida qurux badan nagala qayb qaadatay barnaamijkeena oo horkacay walaalkeen Atom. Hadda maanta waxaan taagannahay inaan dadkeenni noo aqoonsada inaan halayeeyo aan nahay. Annagu waa shaqayna, laakiin shaqadeenna idinkaa nooqiri kara, waana nooqirteen. Aad baad u mahadsantihiin, jasaakallahu khayr. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhallinyarada quruxda badan iyo qof walba maanta sidaan wanaagsan noo soo dhoweeyey. Tani waxay tusaale u tahay in dhallinyarada markay isgarab siisa ama shacabka markay isgarab siiyaan kooda baahan wax ilaahay. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Annaga waxay noo ahayd bilow. Maanta qof walba xooggiisa meesha geyn kara inuu geeyo, keliya Gada maaha, meel walbo dhibaato ay ka jirto, dhibaato nooc walba ahaato, in la isgaaro. Dhallinyaradana runtii waxay caddeeyeen keliya in social media laga qayliyo maaha, markoodana wax way tari karaan. Marka qof walba xooggiisa xataa wax weyn u geli karaa. Aad iyo aad u mahadsantiin, sida sharafta leh aad noo soo dhoweyseen, sida ixtiraamka leh. Anaga waxaan ku kaftamayna maanta si wanaagsan haddii laydiin soo dhoweeyey. Qof walba waxaa mar joog loor bariis u qaadaya. Marka qof walba waxaan rajeynaynaa kii aan wax qaadin xataa inuu xooggiisa geeyo. Aad iyo aad u mahadsantiin. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaan social media uga faa'iidaysano sida ugu wanaagsan, iyo in aan sameyno in aan caawin karno dadka gaajaysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Runtii waxyaabaha soo aragnay waxa ahayn waxyaabo qof walba ay qasab tahay inuu ka geysto, ama social media ku jira ama ha ku jirin. Aad ugu mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee muuqaalada aan soo dhigno sii sheergareynayay ee gaarsiinayay dadka kale. Qof walba oo maanta wax haystana wuxuu awoodaa inuu caawiyo dadka kale. Idinka faraxsanaa dhallinyaradan adeegii hoqabadeen iyo dadaalkii oo muujiyeen, maadaama ayoon gurmideen dad walaale Soomaaliyeed ee dhiban. Insha allah tanama idinka faraxsanaa in adeegiisan qabateen horan wadan, maadaama ay jiyaan jaran deegaano badan oo dhibaatada iyo baahida gurmadkiisii soo biiray ku jiraan. Marka idinka maasintii, asalaamu calaykum. Waxaan leenahay soo dhawaada magaaladeennii waaye waxaa qabateen wax madaxdii maanta joogtay ay garan waayeenaa qabateen. Mar walba waxaa idin leenahay dadaalkiin halkaas ka sii wada, annagana garabkiina nahay, marnaba kale ma maaranno. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyaga ayaa u badan bulshadeenna, waana awoodda rasmiga ah ee uu haysto qarankan. Dadkiisa ay isku maqan yihiin, cadowgana uu ku maqan yahay. Cabaas Xuseen Muuse, Raadsan TV, Muqdisho.